ti o dadkeenayna oo uma oo madac shu tur tu waajibaysa adiga aadban kun kunti oo amaanaya waxa kale oo di farxad weyn noo ah oo zawa oo qaranka oo ah oo xukuumada oo madaxweynaha oo ah dad xil haya oo ilkii ilahay ku waa astur alxamdulillah funfuma ruhanti alxamdulillah wala lahay hadii budget ka saddexda sanadood ee sanadkii arkay afraad oo imanka socdo xukuumada maanta ee madaxweynuhu gabay ka yahay in xilka wasaaradda gaarka ay u haysay wada leeli runtii inaannu oo badi ku talagal galka inaannu ka imaan wax walba runtii maatiin halka sabab waxa jecel runtii inta ku dhaafo oo nidaahdo alxamdulillah rabbil alamin wadooyinkanka iyo mashaariicda kala wadaweyn ee badan ee qaranka ka socota waa wax dhammaanteed maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aanu golihiisa wasiirada maanu shacabkeenna guud u aragto oo nodo karo uu halkaas la sii wado oo la sii wado waana dadku arkayaan runta in wadadii horumarka iyo waxqabadka aynu bilowno ilaahayna haynoo sii siyaadiyo ilaahayna haynoo fudaydiyo taurafi maalmaan dhaweyd waxaan arkay arrimo ku saabsan wasaaradda maaliyadda iyo amniga oo laga yaabo raggiina halkan socda maalmahan oo meelaan imanayna markaad wax yara maqlay dadku runtii halka war laga raadiyo waxaan jecelahay inaan runtii sheego bankiga Soomaaliland iyo wasaaradda maaliyadda waa isku shaqeeya isku madaxayaan oo qaranka ay u hayaan waa laba institution iyo laba hay-adood oo u qaabilsan qaranka arrimaha maaliyadda wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda bankiga wada shaqeyn wanaagsan baa bankiga iyo ka dhexaysa iyo wasaaradda maaliyadda haba yaraatee maalin maalmaha ka mid a oo bankiga iyo wasaaradda maaliyaddu ay wax isla diideeliyeenna ma jirto shaqa taalo culays baa yaalo baa taalo wadaogtiin laakiin haba yaraa wax isfahmi waayo bankiga iyo wasaaradda maaliyadda runtii ka dhexeeya ma jiro naqli maalmo dhaweytoo la leeyahay wasaaradda maaliyaddu lacagtii bankiga lagu xirayn lahaa ayaan bankiga arrinta ka jiraan lacagtaasi bankiga xirootay oo lagu xirayay raadiya wasaaradda maaliyadda lacagta qabato saacadaydee bankiga u geysaa isleedahay lacagtaasi naasab ku tahay lacagtaasi bankiga ayay talaa isla hagaajin iyo la dagaalan sicir bararka oo bankiga iyo wasaaradda maaliyadda ka wada sugeen runtii ayaa jiray la socotaa xoogay doorka ayar kor u kacay markaa bankiga iyo wasaaradda maaliyadda way ka wada shaqeeyeen sidii arrintaas u dhacday lagu soo celinna waanan ku guuleysa oo hoos buu soo noqday waanan rajaynayna inuu hoos u sii socdo xilkaysa ugu badanna la dagaalanka sicir waxaa xilkaasi gaar ah bankiga anagu anaguna runtii kaena saameyn bay ku leedahay wasaaradda maaliyadda haduu dee lacagtu kor u kacdo daqaabay dodoolku inagu kaco dhan buu saameyn ku leeyahay adduunka sidee waad ogtiino adduunka waa maanta waa tuulo saameyn buu adduunku isku wada leeyahay ascaad ku saaban bay isku wada leedahay marka laakiin waad ogtiin lacagtiinu aad bay u degan tahay inta badan taana waxaan jeclahay inaan idiin bayaamiyo oon halkan umada uga sheego inaanay haba yaraatee wax isfahmi waayo bankiga iyo wasaaradda maaliyadda ka dhahay haba yaraatee runtii ma jiro laakiin talaabooyin bankiga iyo maaliyadda iyagoo wada socda ay qaadeen oo ay doonayeen inay ku xakameeyaan sicirka dollarku aanu kor u kicin ayaa runtii jiray waxaa kamid ahaa talaabooyinka ay wasaaradda maaliyadda iyo bankigu ay wada qeen in cashuurta lagu bixiyo goobaha kastamada qofku jeeg la tegayay ay qofku kaashu geeyo si kaashaas u noqdo mid maamulkiisa iyo la dagaal inflationka aan u arkayn in siyaasad runtii la dagaalami karo waxaan way ka soo gareen runtii saad ogtihiin maalintii aanu bilownay bankiga iyo wasaaradda maaliyadda bilaabeen aad maanta ugu hooseeya waan rajaynayna inuu ku guuleysan doono oo taa runtii halka hoos usoo noqda ay sii socoto waxaan jecelahay inaan su-aalahayn siiyo iyo farxad wasaaradda maaliyadda u tahay in bahda warbaahdu anagoon idinla ballamin tarmadaan waxaan isleh madaha waa badanteen d intan oo wariya mar keliya mahe haddaanaaidinku yani sabo kulley waa somaliland waxaan ka codsanaya halkan jooga inta maqanba qaranka iyo ummadan qof walba xil buu hayaa in xilkaa ummada loo hayo la wanaagiyo in miidiyuhu iska ilaaliyo waxyaabaha dadka kala fogeynaya wararka aan saxda ahayn
ولك ملكه غير كود حما يعني جلايتك امد يا صحافدين اورد وحن كسو خيغني وحن يعني ورن سي هوسه كسو كهلي ادو قف كسو سو تغي تغي كلي وح جلبه وي غليا وهي وحيابها كلي كوتينكا ee qaranka wixii kale ee umada runtii daawada waxaan la yaabay de labadii maalmood ee ugu dambeeyay ee soo jiray kaana ku badnayn markay arimo ku saabsan waamudii ku tabado fudud wixii aad bay isaga badan laakiin haddana saay tahay runtii waxaan leenahay hawl qaran baad runtii haysay haysano ee aad iyo aad u hawsha lafteeda qofku yani ilaahay dirti uu xil soo gudanaya inaad sida ugu wanaagsan u gudataan baa runtii ayaan jecelahay waxaan idin la jecelahay inaad warka aad doonaysaan hadisaan oo saad u timaadeen toonanadii yeelin adoo zaalim toogtaan su-aal walba idin ku furan tahay inaad u timaadaan goobaha aad doonayaan wax ku qortaan wayba yartahay wasaarado badan oo runtii marka qaarkood dee siyaabahaad wax ku qortaan dibsadaa ayaa loo dhibsan karta waxay ku wanaagsan tahay in yacni miidiyeenu constructive uu noqdo xitaa dee warkaad naysa inaad wax ku hagaajiso hadoonis qalanka inaad u toosiso inaad xugteeda oo dhaftaasi wanaagsan loo raadiyo marka in gacmaha la isqabto oo hawshaada qalankaad u haysa hawl wanaagsan inay noqoto oo waan qabaa inba inay hawl wanaagsan tahay ka wanaagsan runtii laga wada gala iyadana waajib inagu wada ummadda Soomaaliland leeyahay googiiba inoo curtay Ilaahay subxaana wa taala balwaaqadiisa khayrkiisa hayna siiyo saan leeyahayna Ilaahay subxaana wa taala hagaayo ummaduna meel walay joogtaba waxaan doonaysaa wanaagsan Ilaahay gaarso aad iyo aad maasantay adiga bal aad ma tahay waxa ay isweydiin leh isdii maalid aad tabad wasiirki ma dareen hawl maaliyadeed baan ku wada hadlaynaa waxa su'aal aan an marka muduuc ku jiray hadana sida ay su'aal walba way idin furan tahay ku sheegay adeer oo idin sheegaya aniga walaalkay muuse wax xumaan laga dhaxaysa haba yaraatay mid horena noo idin xayn halka aad u jiray wareysiga wasaaradda ku saabsan in nimidooda xiga weydiisan idin jabay wax xumaana iyo wax dhibaato oo nabana dhaxyaalay ama maanta na dhaxyaalay gudoomiye xiguu yahay waan ku ixtiraamayaa xisbiga institution iyo culayay sharciyiisa salaaya maalinta xisbiga gudihiisa dowladda loo ka jiro cid walba sharci uu siiyo u furan tahay waa wax idinkuna aad ogtihiin umuna ogtahay wax dhib oo haba yaraatay jirta ama wax aniga muuse nagu qabsan oo haddadan xisbiga ka taagan haba yaraatay mirtuugto hadday wax wanaagsan baa runtii jira shirka xisbigu qabsoomaan anigu jecelahay laakiin hawl xisb oo waaweyn oo siyaasiyiinta ku jirta badan tahay oo dadka damacalihi badan yihiin oo waxa ka qabsooya wax laga filayaa weeyahay wax unba markaa taa waxaan jecelahay inaad su-aalaheeda ay habboon tahay xagga xisb laakiin aniga ta qusaynaysa ee ku saabsan aniga muuse waxaan wanaagahay inuu nagaxay haba yaraatay ma jiro أنا أريدك أن أقول لك أن أنا أريدك أن أقول لك la dagaalka inflation ka ay lacagtuna kor u kacdana aanu ka simanahay amaanu ka aragti kanahay wey talo midaananu qaadnay marka xiraate waxaan leeyahay marka shay oo masalan bangiga wasaaradda maaliyadu si wax uga yar wada hadal hagaajino oo okay oo ina wax u diidin wada hadalkaas laga yeeyaan dadka si kale ay fasiraad kale ay kiciyaan haba yaraatay ma jirto wax dhabihi bangiga maaliyadina wada shaqayntoodu waa sidii hore u soo wada shaqayn maanta wada shaqayn qarankana hawlo culul runtii ayay u hayaan aad iyo aad u balaadhan waanu isku ixtiraam waanu ku wada socdaa waanu mataqaana ku midaysanahay waananu heshiis baan wax walba kanaa haddaad isaga u tagta guryaha bangan waan jeclahan isagana soo wareysa inta aan idin leeyahay un baydin oran wasbax mudini waxaad sheegtay qiimaha dhowr sori
ilaahay baanu kaashanay lana kaashanayna waxa runtii maanta waxaa xukuumadda kulmiya qabatay ay qabatay xukuumadda uu madaxweyne maxamed cabdi maxamed suleymaan madaxweynaha ka yahay waa wax qofka caqliga leh uu hayo nacasna loo sheegay markay timaado tanoodka dalkina haddii dakhligii ahaa intuu kor ku cadmo halkaa gaarsiin baahida shaqaale ee jirta baahida duruufyada jirta baahida nololeed ee jirta maaha wax xukuumadeena cudinka keligeed uda dhamaystay mrkarsma waxaan ognahay in dadkeena in badan ka mid a ama shaqaale aadan jirto ama duruufo adag jiraan laakiin waxaa taataan waxay kamid yihiin wadooyinku waxyaabaha inta badan adduunyada infrastructure la iska caawiyo wadankeen wadan shidaalkiisi weli soo baxaymanihin infrastructureka waa laga adduunyada deyn baa lagu dhisaa maanta waxaymaninay wadooyina ebelkood bilaabmeen ebelkood dhammaadeen ebelkood socdaan waxa weeye baysteenka iyo caada iyo sumuniga aynu isku geynayn mmidkina garama waxaynu foox iyo canjaynu samayno qaranku isku nabayo oo wasaaradda maaliyaddu maanta ay ku hawlan tahay oo wasaaradaha kale ay la kaashanayso ayay runtii ku suurtagashay haddii maanta madaxweynuhu waddadii ciqaaba u dhagax ka dhigay oo ogeydeen qabkii la soo iibiyo qadabki maanta ciqaaba yaallo miyaanay commitment iyo ballanqaad oo dhab ay ka tahay xukuumadda iyo dadada inaan wax qabanno way naga tahay ilahay baana ka warqaataya laakiin maxaa suurtagelaya in allaaliyo intaynu suurageliyaan runtii ayaanu qaban doonaa waxaan leeyahay runtii dadaalkii waa kaadalkiisan waa kaa muuqda marka qaarkood baana kaa dad la liilaya maxaa wasaaradheba loo dhisay marka wasaaradmaalida dhismaheeda in la hagaajiyo inay xukuumaddu inay afka xidato ay xidato ummadda wax u qabato ka badan 10 wasaaradu waa dhigi doona inta hadda aanu dhisnay 10 wasaaradu way ka badan tahay ee wasaaradda ugu yar 200 ama 300 kun oo ku dhisay maxaa loo dhisay way wasaaradda berigi hore lacagtaas kii berigi hore ma jirto waxaas waxaan hadda mawduucee maa laakiin inaanu qabannay alxamdulillahi rabbil caalamiin baan inaanu wadooyinkii ku fikirayno maanta wadada hargeysa dhex ma saarta wasaaradda maaliyadda bay ka tahay hadda hawo qaadan inay dowladda hoose oo keli wasaaradda maaliyadda bay ka tahay waayo dowladda dhexe dowladda iyo dowladda hoose way shanayaan waxyaabaha qaar taabta balbaliya wada ka arkay iyo hargeysan intiina martay tiba waramaad arkaysaan hadda oo fulantay tii wajaalaad arkaysaan inta u harsay waxaasoo dhammay tii ceregaabo tii ood weyne tii balayguleh tii salaax communitygu qayb ka yahay waxyaaba badan communityga laftiisa qaba haddana xukuumaddu mal wada waxay qayb ka tahay waxyaabaha qaarkoodu dadka ay qabanayaan communitygu qabsanayaan cashuurdhaafyada lacag sanadka cashuurdhaaf keliya ku jiray bajadka inta inagu la galay nuskii bay noqonaysaa in alaab hadda cashuurdhaaf ku socota wadanimka maalin walba 10 ama 20 cagaf baa soo dega oo sanadkiiba xabadi soo degi jirta bateen cashuurdhaaf iyo bilaash fadal waqti tiba kamid a 2010
هذه السؤال كالكستودي حتى واحد شخصي يعني